halkani aanu ku suganahay waa barakacayaasha kaamka barakacayaasha oo ka tirsan degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Halkani oo aanu saaka booqanay si aan ugu kuurgalo xaaladda dhabta ah ee ka jirta dadka halkan ku dhaqan oo u badan haween iyo waliba islaamo waaweyn oo daa oo telefishinkan Star la hadlay ayaa muujiyay cabashooyin aad u baahan, kuwaasi oo sheegay inaanay haba yaraatee dawladdu hoos u eegin, sidoo kalena ay jiraan hay'ado badan oo halkani yimid isla markaasina u kuurgalay xaaladda halkan ka jirta balse aan weli u soo jawaabin. Dadka halkan ku nool ayaa sheegay in aanay haysan baahiyaha aasaasiga ah sida biyaha oo kale, suuliyada ama musqulaha oo kale, iyo waxyaabo badan oo nolosha aasaasi u ah. Bal haddaba hadalkiina dhex maray waxa u dhacay sida tan: baahida bixiya, haddana dee wada wixii baahida la wada sheegi karmayo waxa uu sii daran, xanuun hadday tahay waan xanuunsanayaa. Waxaan ku ihi dhaxan bay ku dhacday, dhaxantii dawadii waa laysiiyey, maxaa laysiiyey xitaa wax kale oo lay qabtay baan jirin. Imaka waxaan leeyahay dhaxanti kaamay bixin oo iyadan aada ugu bukaa. Midka kale dee waan hooyo 12 sano aanu fadhinay halkaasoo waxaan cuno Ilaahay baa bixiya, waxaan ugu sii daran roobkaabana dilay, roobkii ayaana dilay, meel aan ka galo ayaa noogu daran. Kolkaa dee wax walba aan u baahno bacda haddaan helayno waan u baahanay. Wixii kale maanta dee wax walba Ilaahay baa hayee, ma haysaane wixii aanu wax kasta waxaanu dhadhamino, waxaanu isku dabiibno, wax kastaba waan u baahnay. Laakiin waxaan noogu sii daran roobkii imakana dilayo iyo xanuun naga tarxumaana haysata. Roobkii buulkii wuu iga dumiyey, wuu iga riday, lacagna ma haysto, maskaxdana waxbaa iga dhiman, waa kaa hooyo. Halkaanu naalaana waa taaragtaan 9 sanaanu naalay. Ilaahay baa xalka iyago og, biyo hadday tahay iyo baad hadday tahay iyo dadweynaha hadday ilaah ka dhigo, dowladda iyada iyo dadweynaha iyagaanu hoos joogna ma garatay. Kolkaa Ilaahay waxaanu ka baryayn dowladda iyada iyo dadweynaha iyaga inuu Ilaahay noo daayo uu meel wanaagsan na dhigaa oo sharaf leh oo wanaag leh oo hadday ilaah ka dhigo aan dhibaato jirin inay na dhigaan baanu doonayo. Dib aad baanu dhibaateen 8 sanadood baanu halkaa ooleen inaanu dhibaato u ooleen. Cid alla cid Ilaahay mooya aadame wax nagu soo salaama iyo wax nagu gacan qabta iyo wax nagu gargaara, intuba way naga maqan tahay. Ha ahaatee maanta dee waanu maantun baan ugu jeexsanaa raxmaadkii soo joogsaday. Hooyagayaga waa arkaysaan, hantideeda waa arkaysaan, waxba nooma qarsoona. Dee maanta dowladdeena, dowladdeena sharafta leh iyo maanta caruurteena ay soo dirteen aanu maanta garab siinayno, dee waxaanu leenahay maanta aad baan u cabanaynaa wixii naloo qaban karay hanaloo qabto. Imaka waa waqti adag, murashina waa jilceeno, waa dumeenba. Waxaanu doonaynaa waxaanu galo horta in lala soo gaaro naloo keeno haddii loo idin karayo oo aan nalaga agran. Waanu baahannahay, waanu jilicsannahay, maatidaasaana ag joogta, biyo ma haysano, baad ma haysano, raashin ma haysano. Raashinka meel walba lagaga dhargay caawimada ah cid waxba nagagama soo tiriso. Baca ma haysano, bulasheeda waa idinka arka baranbaraa ku jirta, jiir baa ku jira, bisad baa ku jirta, taki baa ku jirta, intaasaa guriga noola hoyata, baci way naga madheen. waxa weeyaan dowladda iyada iyo hay'adaha caalamka waxa la wixii wax nagu taraya baa waanu baahanahay. Gibaanu joogna hooyo, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Idinkuna dalka dadkaya gibaatiin waayahay. Kolkay sidaa tahay, buulasha waa aragta, dalkana waa aragta, baahidana waa aragta. Wix alla wixii aa ku soo kordhin karaysaan walaalahayow, walaalahayow waa laydinka baahan yahay. Yaa hooyo, yaa hooyo, may faantay. Waa aragtaan buulasha, dadka waa aragtaan, baahidooda waa aragtaan. Aad iyo aad baa idinkoo laydinku mahadnaqayo, macaa dowlad, macaa dal, macaa madaxweynaha. Yaa dee waa idinkaana arka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, wararka telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.